kulankan cashada ah ayuu xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ka tirsan golaha shacabka dowladda Soomaaliya ahna mulkiilaha hotel Elite ku casumay madaxda wasaaradda warfaafinta iyo ka soo qaybgalayaasha bandhigga safarka iyo dalxiiska Soomaaliya oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyay. Intii uu kulanku socday ayaa la dhiirigeliyay dalxiiska iyadoo la sheegay in Soomaaliya ay leedahay dhul dabiici ah oo muwaadiniinta iyo ajaanibtu ay booqan karaan, loona baahan yahay in la muujiyo in dalku yahay mid nabdoon oo ammaankiisa la isku halayn karo si loo beddelo aragtida qaldan ee ah inaan xilligan dalxiis loo tegi karin Soomaaliya sababo ammaan awgeed. Madashan ayaa lagu gorfeeyay muhiimadda ay dadka iyo dalka u leedahay in la kordhiyo fursadaha iyo goobaha safarada iyo dalxiiska, iyadoo la isla qaatay in kor loogu qaadi karo sumcadda Soomaaliya, dhaqaale hor lehna uu ka soo xiroon karo. Ganacsatadu waxay keeni karaan labadii maalmood wixii ka dhacday, dhiirigelintii ka dhacday, dad badan oo boqolaal Soomaaliya ay wax badan oo faa'iidaa ka heleen, shirkaduna ay sumcad ka heleen. Kabacdina dee waa ujeedaa hoteelkan oo kale oo dalkanaga inuu ah hotel de 5-star oo Soomaaliya laga furay, xeebtan quruxda badan ku yaalla. Marka waxaan rabnaa inaan bedelno dhaqankii hore, aan ku bedelno dhaqan ah inaan ka faa'iidaysano xeebta gadaasheeda ka guuxaysa oo dad u baahan iyo dad ku dalxiisa. Marka dalxiiska dalkan waa isbedela, in badan ayuu isbedeli doonaa, shaqo badan ayaana ka qaban doonaa haddii Alla idin. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye ayaa sheegay in Soomaaliya ay burburkii ka soo kabatay ayna leedahay dhul nabdoon oo leh goobo bilicsan oo loo dalxiis tegi karo. Munaasabadda weyn ee laga sheekeeyey ee labada maalmood aynu ku jirnay ee quruxda badnayd ee rajo soo celinta ahayd, rajo soo celinta ummadda Soomaaliyeed, lagu soo celinayo rajada runtii. Aniga iska dhaaf qof kale, aniga dareenkayga wax ka bedeshay, u arkay in aan u dhownahay, sidii hadda Cabdullaahi ba sheegay, inaynu u dhownahay nabaddii iyo quruxdii iyo soo kabashadii Soomaaliya. Garoon waxay ahayd muujinaya dhallinyartii halkaa isugu timid, dadkii halkaa isugu yimid, waxay muujiyeen Soomaaliya inay dhinac fiican oo quruxsan leedahay, iyo in rajada Soomaaliya timid oo aanu hadda waxyaalaha yaryar ee dhiman ama dadka niyadooda ku jira, iyadoo xilli qarax xunina ku dhacay aynu ka soo baxnay, yacni rajada ay ummadda u soo celisay guda iyo dabad, iyo xiriirka lasoo samaynayo sida dadka ay u bedeshay ma malayn karaysaa. Todobaadkii hore golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey siyaasadda qaran ee dalxiiska Soomaaliya oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, waxaana sii kordhaya goobaha dalxiiska ee gobollada dalka iyo caasimadda laga hirgelinayo. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.